بسم الله الرحمن الرحيم. مقعيق أحمد محمد الله كسو لوادا عشر كشنات برشادة بروغرام كحسابات كبيج تريكا عشر كان عشر كي كوري أفراد وحين كسو قادني سيد اللو قليو مركا فندريسكا وحلقة سو يبسنيو مركا مر بارشيس أدر رسمية جرا مر آن بارشيس أدر رسمين مر ألابت توصلو هلو ألابتيو بالعكس يو ألعبت تقصي بشتى وبرلات سيب حنسو إن وحيلا سن صورني وحن كلو إن دوني عشر كان شرارة دي هاي كده إنه كويرنو كستمر يسكونا يجو أي وحيب سنيا دبعا كستمر يسكون وحن يجيب سنيا دي لبس يودن بين نوانسا يعني أما وحن يجيب سدا يعني كاش وحن يجيب سدا ولا بدا يبكو أما كاش نقد أما يدو هدنا قيب لبحيني وقفكي آنو العقدي وضب حيني وحنو كاما هنا وحنو ماركتي وحنو صيب حيني كامل كبرو حيني يقلنا إنفويس إنفويس كا وآما هدنا مركو لقيب سنيو إن كستمر كاما هدنا لقيب سنيو دبعا وكستمر شروا النقضاء والشركة حسابات كلها وهي مركو أما هدنا بنيسو كستمر سوق كستمر يو أو أن ريكورد لهين مشروع يو ريكورد بوليه طبعا مثلا قام كذا كستمر إن كوي هوري نقصري مثلا قام كذا نيو كستمر إن مركا هدي أي نو كسوق قادنا قل أنا كلا هوري نقصري هي واحد نجيب سدي بيش أي نقصنا جانوري كوفيد ممكن يدوني نجيب سدي وحلاو شري إنفويس كي نمبر كا إنفويس نمبر كسلو تري أوردر هول أو ماشي ويا لما تشوف ألكا سلكارك تان وهاوي نكاسي تاسو بقى أكتيف تاني وا إن أكتيف ويا نيك واحد كسو قادين إنا واحد دلوا وهر وهل ماشي وحنا ناي مثلا نحن نجيب سدي نحن نجيب سدي بقول كيش أو سنكورا أي تمسكين هلك ينو يالي هلك أي تمسك هذا ركتا محاكو يا لو يا كاسي item keenan okay sokorta item keenan sokorta waxa ino yaala 1500 konton daqiiqda 500 ee sirida 1500 konton quantity ku taalo iyo waxa halka yaala marka kaasina kasoo qaadana okay baan leenahay wayahay and unit price ka waxaan ku siina unit price ka wayahay waa sokor كبس سوق لبيس دمان خسين نيوا صدق كوني لما بقول بين وقت وي معناه إذا إن عكلا ما هم معنو سكر كل يوم كايب سكرة معناها دو أي تمس بدنا كايب سدو مثلا كنتم كرتونة يجونا باستو نوين كايب سدي يا متخصص أوكي قيمة هو إنك سيستين إنك تقصوا هاد and maybe $10 ka soo qaad. Way, konta kartoon oo pasta oo min $10 boqol kiish saasay u socon kartaa marka itemiski dad u baahday yani waa la sii gelin karaa dhowr item labaatan daqiiqna way nigu ibsaday oo intaas ay noo taala daqiiqna hadaan price hore u iibinayo imka kan u yahay akadi gore uu no soo dhigay laadin qaar hore ibni kana ka soo qaadbay soo dhamaan ku siinay inta soo lacag marka totalka total invoice ku waayta 4300 waxaan ka soo qaadan inuu lacagta barbixiyo marka amount paid at sale by noqon kara lacagti barbu bixiyo lacagti markuu barbixiyay waxa loo jiray misal RV oo receipt voucher ah ya loo jiray نمبر كيسو سيداي هاي يا لعاكت هالكول لغاية اكاونت لعاكت او لغاية كاشن هان نقد بوك بحيي اماونت نيكا لعاك افركم كوسوغا لاباكم بولي واسي بحنا يا لاباكم نحل يويا شو رداقا ديرو خلاي نوفرانتي او رسيف بيمنت يا يا رسيف بيمنت يغاسي وحوي والرسيد كي اي نوشريني نيكي اما انفويس بالو شري دي كدير رسيد بالو شري لبا دوكومنت وي ماشي dibna ku kaybalaynay walaabada kun sii xiliniki
waata amount paid at sale halkaasay noqotay 2300 baa marka ku harsan 4300 marka 2000 ku geyno inta soo harisa then waxaan oranayna save. This transaction will cause the customer's balance to overgo the credit limit. Way ninka customer-ka lacag horaa lagu lahaa dabcan sida halka ka muuqata. Marka system-ka noo ku siinaya si aanad qofka lacag badan iyadoo wax lagu leeyahay lacag kale loogu siidba geyn wuxuu ku leeyahay ma uu ogaashay ninka balance-igiisi uu ka badan yahay intaas uu ka badan yahay intii loogu talagalay. Maybe in 2500 meelaha sa loogu talagalay laakiin halkaas uu maray waa lacag horaa lagu lahaa. Marka wax jira meel laga sadgareeyo halka hore waa la arki doonaa sida customer-ka loogu sadgareeyo midka sa credit balance-iga. Imika save file lana. Ka hadda transaction ka waxaan sameeyney. Ya? Sales bill sameeyney. Hadda sales. Sales bill sameeyney. Customers ka hadda intugno. Hadda intugno. Allahumma salli ala Muhammad. Invoice register ka. Wuxuu lana display. Wuxuu na siinayaa ninkii wixii aynu ka iibinay. Gulaad. Waxaa laga iibiyey 4300. Haddaad u baahatay. Invoice number ka waa ka. Haddaad double click samaysana. Waxaad tegaysaa meeshii laga soo geliyey. Ya saasaa marka ay isugu xidhiyihiin robotku saasaad markiiba u helaysaa. Haddaad u baahato customer-kan balance hore haddii lagu leeyahay customer-la jir ka tag display gree u fiirso gulaan 19,000 baa lagu lahaa 4,300 oo kale ayaa haddana alaab laga geybiyey 2,000 wuu bixiyey 12,000 baa marka ku harsan 3,000. Saasaa qofka xisaabtiisii aa u imanaysaa deydkan waa January 1 ilaa January 1 kadib. Marka maadaama iminka aynu ku jirno January aynu transactionska gelinaynay systemkeenina aynu nidhi January oo aynu qaadanay transactionska January aynu qaadanay saasay u soo qaadaya misalna waxaad kasoo qaadaa February baynu gudubnay. Marka waa nigeedku yidhi bil kasta marka aad joogto transactionkeeda waa inaad doorataa periodkeedii xaggan maaragtay intaasuu leeyahay mushkiladda waa inaad bil kasta sheegtaa. Okay, miyaad doonaysaa inaad bilkasta noo miyaad doonaysaa inaad sabayso internal account review? No. Way, bishii labaad markaa laakiin haddaad u fiirsadaan waa bishii labaad. Waxaan kusoo qaadanay bishii labaad ayaynu wax iibinay rasiit. Rasiit, halkaa rasiitkaas lacag qabasho. Macnaha waa iib. Lacagta ayaa laga heli karaa, waxaa laga heli karaa customer, waxaa laga heli karaa vendor, labadaba. Marka hadba kii laga helo waa sheegaysa. Okay, customer-ka aynu lacagta ka helay wuxuu noqon karaa customer aynu lacag hore ku lahayn. Wuxuu noqon karaa masalan ninkii hadda aynu ka iibinay in gulaankaasu ahaa gulaan. Marka aynu ku dhufanay gulaan waxaa soo baxaya lacagta lagu leeyahay labada invoice balance-iga hore oo opening balance-iga sanadkii hore kasoo wareegay iyo invoice-ka labaas lagu leeyahay. Marka waxaan oran karnaa goor mu bixiyey, maybe inuu 3 February bixiyey. Reference-kaasi waxaan kasoo qaadi karnaa RB-gii la yiraahdo caynka waa iska tixraac laakiin rasiid nambarka waa ka halka ku yaalla. Rasiid nambarka tixraacana isaga ma isuga gelin karnaa dan doono wixii kale aad ku xasuusan kartana waad gelin kartaa. Marka haddii saa aanu idhaahno leydkii in aynu qaadnay lacagtii halkuu ku shubaya cash and hand or checking account, maybe checking account-ku inuu ku shubayaba ama cash and hand-ka waxa qaad cash and hand-ka waxa lacagtii isu bixinaya lacagtaas hore ayuu dabcan hadii uu sida intii hore soo sheegnaa hadii uu wada bixinayo 19,000 ba halkaas inuu bay tigreen hadii kale halkaan ka soo qaadan in 10,000 bixiyay lacagtii intaas ka bixiyay 10,000 19,000 ba halkaa ka gaarsan iyo inta then inta markaan sameeyno wax leenay marka safe. Way markaan tagno report-kii account receivable customer ledger display waxaa soo baxaya ninkii la oran jiray wadaadkaas la yiraahdo gulaan meegaag. Marka date waa maxay? February 1 ilaa February 20 bisha February buu kuu sheegayaa. Marka haddaad doonayso inaad tiraahdo ilaa January tus iyo optionska tagaysaa optionska markaan tagno datekaasaan hulaynahay bal ilaa January inuu tuso. Ya January marka hadii customer isku badan yahay wixii dhan baa soo baxaya laakiin waxaan doonayaa gulaan oo kaliya kasoo qaad ayaan ledgerkiisa rabaa. Still option kale tagaya customer ID baan leeyahay halkaa waxaan dooranayaa filterka customer ID halkaan aan furayaa waxaan leeyahay gulaan
halkan waxaan leeyahay from to to-dana gulaan, waa gulaan inuu tuso marka. Haddaad multiple dooranaysana waa halkaasa tigtig kuyaa doonaysa aad dooranaysa. Waay intaa markaan sameyno waxaan leeyahay marka gulaan baa inoo soo baxaya xisaabtiisa. Wixii kale customeriska hadday 100 lahaayeen meesha way ka baxayaan. Saasaa markaa customeriskii xisaabtiisii loo upgrade gareynaya. Waxa inaga iibsan kara customer iska aan hore inoogu record garaysnayn, misalan waxaa jira dad iska socda oo suuqa maraya oo wax ka iibsanaya, kuwa isaga uma baahna inaanu abuurno. Macnaha qof kastoo customer in la abuuro looma baahna. Misalan hadduu casual customer yahay ama qof iska caada oo aan xisaab aydan isku lahayn oo aan recordskiisa aan u baahnayn, systemka inaad buuxiso lama ogola oo aad ka buuxiso customer iskaba. Haddaad tiri magaalada looma record garaynaya kii wax iibsada, dee systemku ka buuxsamee wax wey. Misalan qof baa inagu cilmi la yidhaahdo ayaa inoo yimi, waxbuu inaga iibsanaya cilmi, waa nin suuqa iska mari, cilmi cabdi ka soo qaad, waa nin la cilmi cabdi. Haddaad doonto magaciisa uma baahni, referenskiina haddaad doonto cash, cash iska dheh customer. Waxa iskaga dheh hadaad any reference ya. Anigu inta badan waxaan jeclahay in RV-ga loo gooyo aan isticmaalo oo masalan aan ka geliyo habkaasana iga jecel labadaba dhinacba koobi ilaaladeen besin ilaano goormu waxa naga iibsaday 8 bisha halkee kaash buu dabcan naga iibsaday muxuu naga iibsaday ninkani alaabadii naga iibsaday baan sheegaynaa 300 oo kiish oo sonkora kasoo qaad sonkorti waa inoo taala unit price-kiina waxaan kasoo qaadinaa 30. Inta 300 kiish muu naga iibsanay kaas kasoo qaado. Naqad baanu naga iibsanay, naqad. Waa naqad. Customer-ka. Halka cash account balance ay ku taalo, maalintaas 8 February haddaad doonayso lacagta kuu taala cash account-kaaga, waxaad dhan kartaa halkaas aad ku dhufanaysa. Then waa kuu subaxaysa lacagta kuu taala halka. February 8-deedi, cash ahaan waxaa yaala 16,000. Intaas aynu sameynaynaa dee waxaan leenay markaa ninkaasi waa nin iska socday oo aan recordiskiisa u baahnayn safe aan leenay usef grey waxaa laga yaabaa cilad yaro ayaa jirta haga programka programka waa ka yar baxay booskrey way halkaas inu marinay programka ciladii ku timi then save and run close way robotskeena markaynu tagno waxa weeye sideen ogaanaa marka waxyaalaha soo faraynu iibnay tandoono financial statement markaan tagaynaa waxaanu tagaynaa income statement keenna display baan leenahay intaas ayna qoran 9,300 iibkii bisha February ladayla January aynu eegno January February way 13,000 iyo 600 baynu taala wixii aynu iibina waa kuwa gulaan 4,300 ninka wakaalka ninkii ku qoran cilmi cabdi wakaas waxaas uu inaga iibsaday cash receipt halkaasi waa cash receipt journal halkaas waa sales journal oo amaha bay taasi saasa marka xisaabteeni ay kusoo baxaysaa haddii masalan qof customer ah oo lacag hore lagu lahaa lacagti inoo keenayo dabcan receipt baan isagana leenahay customer-ka aynu ka helay waa kuma kasoo qaad maybe jeerin oo kale jeerin intaas uma isagu isaga baa inagu lahaa lacag gulaan hore inuu soo sheegnay isagana jilab intaas ninkaan jilab ba kasoo qaad baa lacagtii oo dhan inoo siiyey 12,000 inkastoo aan leydka aanan qorin leydka muhiim hadday goolaan soo doorto haddii kale kuma saxaya meesha halkan waxaan leenahay RV in loo jaro ya copy kare RV baa loo jaray copy paste waa ka lacagtii uu inoo siiyey lacagta laakiin this time checking account ka ku dhacday checking account ka 10 bisha maxaa ii yaala markaas inkaygii 4,000 kuma ay taala dee waxaan leenahay safe close robots account receivable
account receivable ledger display way ninki lacagtii uu sii wakaa jila zero wax alaali wax lagu leeyahay ma jiro. Saas marka wax weeye waxaan ku arkaynaa customer-kii iyo sales uu sameeyey iyadoo cash wax ka iibsaday iyadoo credit wax ka iibsaday. Cashirkan marka insha allah halkaas aynu ku iraakinaynaa.